Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Eritrea Xasan Sheikh Maxamuud iyo Asiyaas Afwerki oo kulan ku yeeshay magaalada Asmara ayaa kala saxiixday heshiisyo cusub oo ku qotoma iskaashi ay labada dal ka sameeyaan dhinacyo kala duwan oo ay ka mid yihiin amniga, dhaqaalaha, iyo isdhexgalka bulshada ee Soomaaliya iyo Eritrea. Sida lagu daabacay bogga wasaaradda arrimaha dibadda ee Eritrea, Xasan Sheikh Maxamuud iyo Asiyaas Afwerki ayaa ku heshiiyey in la xoojiyo iskaashiga dhinacyada amniga, siyaasadda, diblomaasiyadda, amniga, dhaqaalaha, bulshada iyo dhaqanka ee ka dhexeeya Eritrea iyo Soomaaliya, waxaana sidoo kale ay isku raaceen in Eritrea iyo Soomaaliya ay si wada jir ah uga shaqeeyaan sidii nabadda, xasiloonida, iskaashiga iyo isdhexgalka dhaqaale ee geeska Afrika loo sii xoojin lahaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud ayaa 9-kii bishan Juulaay waxa uu dalka Eritrea ku tagay booqasho rasmi ah oo qaadatay 4 cisho, waxaana muddadii uu dalkaasi ku sugnaa uu kulamo kala duwan la qaatay madaxda sare ee dalkaasi, isagoo sidoo kalena kormeeray xeryaha ay ku tababartaan cutubyo ka tirsan ciidamada Soomaaliya oo muddo ku dhow 3 sano dalkaasi ugu maqan tababar ciidan. Madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud ayaa wada qorshe ciidamadaasi dalka dib loogu soo celinayo sida laga soo xigtay mas-uuliyiin ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya oo sheegay in dhowaan ciidankaasi dalka ay dib ugu soo noqon doonaan. Maxamed Cabdullaahi Baxnaaniye, CBA, Muqdisho. Kusoo dhawow qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Telesom kugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee ku samaysay shirkadda Telesom ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah, ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah, ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo bad data ah. Qiimo dhimista todobaadlaha ah ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah, ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaaran ee billaha ah ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah, ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah, ku shubo $10 oo hel 50 GB oo data ah, ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah, ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah. Garaac dollar xidig 885 ama shilinka xidig 225. Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaaran ee ku samaysay shirkadda Telesom. Tayawa Telesom. Tayawa Telesom.